markale iyo mid kamida barnaamijyada aan idin kugu talagalnay maanta oo khamiis ah inagoo barnaamijka dhowr qodob oo muhiim ah idin kugu soo gudbin doona ayaanu markii hore waxaynu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan alqasam oo soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo cajiib ah haddaba warbaahinta ay kamidka tahay aljaziira ayaa waxaa laga sii daayay video iyo sawiro muujinaya kataa'ib alqasam oo muujinaysa inay u diyaarsan tahay inay markaa iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil waxayna sheegeen oo ay wacad ku mareen inay shacabkooda difaaci doonaan hadday tahay Rafax iyo guud ahaan Falastiin haddaba marka sidee wax u jiraan maxaa la soo bandhigay waxaa la soo bandhigay aad warbaahinta uga hadlayaan maxay yihiin haddaba aan idin tuso marka hore warbixin laga qoray waxay soo bandhigtay kataa'ib Cizzaddiin Alqasam ama guutooyinka Alqasam ee garabka militariga ee Hamas waxay soo bandhigeen video iyo sawiro maanta oo khamiisa ayay soo bandhigeen kaasoo ay ku muujinayaan inay u diyaarsan yihiin sii wadidda dagaalka iyo difaaca dadkooda haddaba videogan ayaa waxaa loogu magac daray waynu cagta ayaynu marin doonaa haybadda ciidankiina waa burburin doonaa ciidamadiina ayaa loogu magac daray dagaalyahanada Alqasam ayaa waxay halkaa ku soo bandhigeen iyaga oo ridaya hoobiyayaal saf ah iyo gantaalaha sawaariikhda riddadoodu gaaban tahay iyo aalada kale dhammaantoodna ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay marka ay weerar dareemaan ay ku holcin dooraan meel allaaliyo meesha ay joogaan Israa'iiliyiinta ciidankooda ee doonaya inay weerarka ku soo qaadaan Rafax haddaba warbixintu way sii socotay waxaa leeyahay fiidiyogan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyo dhoolatuskan Alqasam ay samaysay xilli Israa'iil ay markaa doonayso magaalada Rafax la yiraahdo ee ku taalla koonfurta marinka Gaza inay markaa weeraro ku qaadaan horey ayay Hamas waxay u sheegtay inaysan halkaa noqon doonin meel ay ku nastaan oo ay dalxiis u yimaadaan waxayna ballan ku qaadeen inay eedi doonto Israa'iil haddii ay isku daydo inay weerarto Rafax oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan iyo 400 oo kun oo qof oo isaga soo kala qaxay magaalooyin kala duwan ama xaafado kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waa taay. Marka sawirrada la soo bandhigay waa sawirro muujinaya siday u diyaarsan yihiin Alqasam. Alqasam iyo Israa'iil way is yaqaanaan. 7 bilood ayaa nagta la isku hayay. Israa'iil wax badanay ka taqaanaa kataa'ib Alqasam sababtoo ah dagaal intaa la'eg weligeed ma gelin Israa'iil tirada askarta ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmayna nolosha inta Israa'iil ay jirtay weligood ma arkin cabaadkooda baxay waxna way ka qaadi waayeen marka way isgaranayaan waxay leeyihiin Alqasam adduunka loo boolo xoofteyna annaga laakiin waa isdhaqaanaa hadday isku dayaan inay Rafax soo galaan wixii ay kala kulmeen magaalooyinka kale nagala kulmayaan marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin hubkan la soo bandhigay hoobiyayaashan madaaficda goobta waxay ku garaacaynaa dhehen meel walba oo ay joogaan ciidanka Israa'iil waxaa loogu dal leeyahay dhehen Masar xuduudda Masar Masar iyadu gadaale ciidankeeda u sikisay Israa'iil say u lahayd meeshan hadday yimaadaan Israa'iil waa khad axmar ama waa layn cas say u lahaayeen Israa'iil way soo degtay wax hadlaa male marka waxay yiraahdeen waxaan hayno waa ku fasaxaynaa xuduudka Masar ee Israa'iiliyiintu ay yimaadeen halkaasaan nagta ka gelinaynaa xabadkii faneeno meeshuu rabaa ku dhacay taagay marka xaaladdaasa la soo bandhigay sawirradaasu marka waxay yihiin kuwa hadda haysta warbaahinta oo markaa videogaasna loogu magac daray waxaynu baabi'in doonaa oo aan cagta marin doonaa haybadda ciidankiina ciidankiina sharaf iyo karaamaba ma leh lugta marin doonaa inta u hartaan cagta marinaynaa.
marka waa la soo hanjabaa Israa'iilna boolo xoofta wada taangiyad iyo halkaa geeyneysa sawirra la soo bandhigaya wasaaradda gaashaan dhiga sawirray ayadana miidiyaha ku faafinaysa rafaxaan ku dhownahay haddaan galayna diyaar garowgii ugu dambeeya socday leeyihiin kuwaana alaabtoodaasi rakibanaya soo socday leeyihiin marka halkaa waxaa ka socota boolo xooftadii ugu weyneeda ka socda marka waa la arki doonaa wixii tafaasiil ee sheekooyinka ka soo baxa waanu la socon doonaa warar kala duwan aan noo soo socda yaxya sariic afhayeenka xuutiyiinta ciidankooda iyo biden iyo nin kale oo culus oo ishelay iyo rag wasiirra oo biden ka hor yimid oo israa'iil oo biden weeraray iyo waxaasoo dhan way noo soo socdaan laakiin markan waxaan u gudbaynaa wafdigii xamaas ka socday ee wadahadallada u joogay qaahira ayaa maanta oo khamiisa la leeyahay way isaga baxeen halkaas waxay dib ugu laabteen magaalada dooxa ee dalka qatar sidee wax u jiraan marka aan idiin akhriyo warbixintii ugu dambeysay ee sheekada laga qoray waaye marka waxaa leeyahay wafdiga xamaas waxay ka tageen qaahira iyagoo aaday dhanka iyo magaalada dooxa ee dalka qatar warbixintu way sii socotay waxaa leeyahay xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada xamaas ninka lagu magacaabo cizad arrashaq ayaa maanta oo khamiisa waxa uu sheegay in wafdiga xamaas ee wadahadallada u joogay magaalada qaahira ee dalka masar ay halkaa isaga baxeen oo ay u jihaysteen dhanka iyo magaalada dooxa ee dalka qatar wafdiga waxay sheegeen in mowqifkoodii ay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha inta ay waxa ay aqbaleenna ay u sheegeen in mowqifkooduna uusan waxba iska bedeli doonin kubadduna hadda ay ku maqan tahay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna hadda ay dib ugu soo laabteen magaalada dooxa ee dalka qatar waaye xamaas warkeedu waa cad yahay waxay yidhaahdeen oo kale waxa ay waddo Israa'iil inay ku habsatay oo ay qabsatay xuduuddii u dhaxaysay Falastiin iyo Masar taasuna meel ka dhacay ku tahay wadahadallada waa in dhexdhexaadiyaashu ay arrintaa tallaabo ka qaadaan si wadahadalku u miro dhal u noqdo loo guulaysto laakiin nimanka kan wadahadal ma rabaan niman hadda dhul cusub boobaya calankooda ka taagaya ku faanaya marka waxay yidhaahdeen dadkan nabad ma rabaan annaga xabad joojinta waa ogolaanay wax kasta waa ogolaanay laakiin iyagu waxay sameeyeen xabad joojinta kadib waxay ku habsadeen meel walba ay degayaan marka dadkan waa isnaqaanaa naga naxbaxaydeen marka waxaa leeyahay waxaa isaguna maanta dib ugu soo laabtay magaalada qaahira madaxa hay-adda CIA-da Mareykanka William Paris shalay farriin ayuu u diray nimankii u gudbiyey Israa'iil wuxuu la kulmay Netanyahu madax kale iyo ninka madaxda waa Mossadka sirdoonka macnaha Israa'iil iyo waxa dhan farriintii uu u gudbiyey Mareykanka hadda dib ugu soo laabtay qaahira si markaa wadahadalladii haddana loo sii wado marka wadahadalladaasu marka halkaasay marayaan xaaladdaasu marka waa isku wareersan tahay wareer baa ka taagan meeshaas qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa haddaba marka waxaynu u gudbaynaa markan sheeko ku saabsan xuutiga xuutiyiinta waxaan idinku yiri inaa xusuusataana u malayna marka ay warar soo saaraan hay-adaha badda ingiriiska iyo aragtaan kadibna yaxya sariicaas u hadlaya idinku yiri yaxya sariic barka maanta shir jaraa'id uu qabtay saak wuxuu ka hadlay howlgalladii ay sameeyeen isaga wax kale ma ka hadlo intaasoo markaba weerarnay intaasaa nagta ka gelinay saasay wax u dhaceen bicawnillaahi wa bifadlillaahi tacaala hawsha waa ku guulaysanay hawshu waa dhammaatay wayna sii soconaysaa hawshiisa markuu qabsado waa dhammaaday shirki jaraa'id intaasuu sheegaa marka saake marka muxuu sheegay aan marka tusu qoraalka jamaacada ansaarullah ee xuutiyiinta ayaa maanta oo khamiisa waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saddex markab oo marayay khaliijka cadan iyo badweynta hindiya waxay sheegeen inay xaqiijiyeen
inay khasaare u geysteen oo waliba dhab ah oo la hubo inay u geysteen maraakiibta ay weerareen. Afhayeenka militariga jamaacada xuuthiyiinta General Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay bayaan saxaafadda loogu talagalay maanta uu soo saaray in marka ciidamada militariga ee Yemen ay fuliyeen howlgal ay markaasi ay ku fuliyeen ciidanka oo ay iskaashadeen ciidamada cirka iyo ciidanka badda, hadday tahay gantaalaha sawaariikhda iyo diyaaradaha droonkaba, iyagoo iskaashanaya waxa ay weerar ku qaadeen oo ay bartilmaameysadeen khaliijka Cadan laba markab oo Israa'iil ay leedahay. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa markabka Diju, midka labaadna waxaa la yidhaahdaa markabka Jina. Waxay sidoo kale sheegeen inuu mid saddexaad ku beedsadeen badweynta Hindiya. نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية مشتركة من خلال القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية. استهدفت سفينتين على النحو التالي: الأولى سفينة ميسي ديجو الإسرائيلية في خليج عدن، والأخرى سفينة ميسي جينا الإسرائيلية في خليج عدن. وقد تمت عملية الاستهداف بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. ونفذت القوات الصاروخية عمليتين نوعيتين، استهدفت سفينة ميسي فيتوريا في المحيط الهندي، والأخرى على نفس السفينة في البحر العربي، وكانت الإصابة مباشرة بفضل الله. واتاي مركا يحيى سريع انت سوق هالي sheekadiisana waa dhammaatay. Wuxuu leeyahay waa hubnaa inaynu la helnay weerarkii gantaalahana ay ku dhaceen maraakiibta Israa'iil ay leedahay nagtan ka galinu leeyahay, waxaana iska kaashaday ciidankeenna diyaaradaha droonka isticmaala iyo kuwa gantaalaha sawaariikhda maraakiibta ku riday. Marka hawshaasu halkaasay noogu dhammaatuu leeyahay bifadlillaah, ilaahay fadligiisa waana ku guulaysanay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa uga gudbaynaa, waxaana weli socdaasaa u jeedaan xuutiga shaqadoodii waa wataan badda cas, ciyaar ciyaar laguma soo maraay. Maraakiibtan Israa'iil si dhuumashaa ayay rabeenaa leeyahay inay halkaa kaga gudbaan, laakiin way la socdaan nimankan nagta ayayna ka geliyeen. Waayahay qodobka barnaamijka ugu dambeeya waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba ayaa soo baxday oo ku saabsan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wareysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Mareykanka ee CNN ayuu wareysi siiyey. Wareysigii marka wuxuu kaga hadlay qodobo dhowr ah, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay ahaayeen: wuxuu sheegay hubkii horay ay Israa'iil u siiyeen in dad rayida qaarkood lagu laayay. Taas goormee la sheegay, laga hadlayay rayid meeqaa la laayay haye? Wuxuu kaloo yidhi hadda waxay doonayaan Rafax inay weeraraan annagu ma ogolin. Sidaa daraaddeed hubkii iyo bambooyinkii aynu u ballan qaadnay inaynu siino waa joojinay, sababo la xiriira inaysan mar kale dad rayida ku laynin, ayuu leeyahay. Marka hadalkaas marka uu sheegayo, haddana wuxuu sii raacinaa, wuxuu leeyahay wax kasta hadday nagu qaadato Israa'iil inay isdifaacdo annagu waa taageersanahay. Marka hubkii laakiin waa ka celinay Rafax darteed. Rafax dad badan maadaama ay joogaan hubkeenii horena dad rayida ku laayeen, marka waxaa kan ay dhibaato keenayaan isagu u doorasho u socdo. Kiisas badan hadhow lagu soo oogi doono hubkii Mareykanka in dad rayida loo isticmaalay iyo waxaasu dhan ka cararaa. Marka wuxuu leeyahay haddana wuu iska maslaxeynayaa, wuxuu leeyahay annagu mar walba Israa'iil waa garab taagannahay gar iyo gardarro, laakiin hubkan hadda waa joojinay ilaa inta ay go'aan ka gaarayaan Rafax oo ay maaragtay ku joojinayaan dagaalkeeda. Intaas marka uu sheegay ayaa waxaa isqabsaday warbaahintii Israa'iil. Niman mas-uuliyiina ayaa hadlaya Baydenay toos u weerarayaan. Haddaba aan idin tuso marka waxaa laga qoray sheekadan layaabka leh
الجزيرة وحل ذاي وحل يري بايدن وحوج علي هاي حماس وزيرك ترسن إسرائيل أيا ويرر كو قاضي بايدن وحارنك كالي هو قاميها معارض كأو طلبضي إن سدك دقا دقال كلو جوجيو هدبا وربحين توسي سعوتي وحل هاي جزيرة مسؤولين إسرائيليين أيا عمباريي هذا الكي كسو يري مدحوينها مريكن كجون بايدن كاسو أها إنو جوجينا يو هوبكا وسينا يو إسرائيل هدي أي حوك كوما قونسو مقالدا رفح يكوتا لا كونفورتا مريكا غزة وعانا او شيغي لنكا كليه هقاميها معارضك إسرائيل نيكال إرادو يا إير لبيد إن مارتي أي تهي إن لقارو حلغان إسفهم كسابسن إن لايس رافصدو محابيستا دقال كان لجوجيو هدبا وراركو ويسي سعودين وحليه هاي مدحوين بايدن أربعادي وريسي او بحيي وحا او كشيغي إن واشنطن أي جوجين دونتو كالموين كهوبكا هدي إسرائيل أي مركا ويرر كوكا دو رفح مدحوينها مريكنكا وحاو شاقي إن أي تاي مركي أغور ريسي إن مارتي بامبوين كا أي سيين مريكنكا أي إسرائيل كوهو بيين إن لو استعمالي إن لغو لايو دادك رايدكا ومركي أغور ريسي مدحوينه وسي عد أقرو أريتان وحولي هاي بامبوين كي آن هوري إذين سيني waxa ku laysiin dad rayda oo falastiiniyiina dhanka kale waxa la sheegayaa madax ka tirsan Israa'il ayaa durbaba falcelin ka sameeyay wareysiga iyo hadalka uu sii daayay madaxweynaha Mareykanka Biden ugu horeen jasiira waxay soo qaadanaysa idaacadda Israa'il oo wareysatay safiirka Israa'il u fadhiya qaramada midoobay ninka la yiraahdo Jalaad Ardan وحانا او كو تلمامي موقف کا مرايكن کا مد عدق او مرکا ميشا كساريا رجدا اسرائيل او احايد اني حماس اسكا سفايشو او اي كاعد كاعتو ميشا ويكا بحيشا وليا هاي هدي هوبكا آنا لسينين لنا عاكالي شاكادا لياب كالي اهد كالو هادال هاي وحيتاي وزيركا امنiga قدها اي اسرائيل اتمار بن غفير ayaa wuxuu sheegay hadal uu ku qoray bogiisa Twitterka in madaxweynaha Mareykanka uu martay Hamas jecel yahay Biden wuxuu jecel yahay uu yiri Hamas arintaa marka waxa ka xaraaqay dad far badan oo masuuliyiin oo ku jira madaxweynaha Israa'il iyo waxa kan iyo way ka hadleen iyo mucaaradka iyo waxay yiraahdeen ninkan wuxuu rabo iska sheegay oo aan Netanyahu la hadli karin haddii la hadlo dawladdaan ka baxa dhahaaya waxba aan laga qaadi karin sumcada naga dilaya madaxdi saaxiibada aan lahayn ugu ceebeenay ninkan waa in degdeg dawladda loo saaraa ilay laakiin Netanyahu ninkan uma dhawaan karo ninkan waa nin macangaga mayal adag wax kasta diida dawladdana sheer ku yahay hadii xilka laga qaado intii uu haystay xildhibaana ayuu la baxayaa dawladda Netanyahu way dhacaysaa marka Netanyahu ra inay dawladdu ka dhacdo ma rabo marka ninkan wax kasta uu sameeyo waa laga aamusa Biden wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay Hamas intaas uu Twitterka ku soo qoray markaas Mareykanka waxa leeyahay aad ay ugu caroodeen ma aha markii ugu horeysay uu hadal noocan oo kale ah uu ku weeraro Biden marka waa mar kale uu hadana Biden weerar ku qaadayo Netanyahu ra aanu la hadli karin marka xaaladdaas halkaas ay maray waxa leeyahay marka aqalka cad ee Mareykanka aad bay ugu caraysan yihiin falalka ay madaxda Israa'il ugu jawaabeen Biden iyadoo Netanyahu xafiiskiisana aysan wali wax wara soo saarin xaaladdu marka halkaas ay maraysaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii la soo dhaafay dhacayna intaas ay idin kugu soo koobay fakar iyo aragti waxa qabtaan loogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka la gareeya oo share gareeya meel kasta oo aad joogtaan haddaad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar iyo Facebook-ka follow gareyso si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena aad mar walba u hesho inta aan mar kale kulmayno barnaamijka la mid ah akhyaaray meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.